السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان هو الدنيا 24 وهاد كلا سعوتان وراركي ودن بيا عالم كي صومالي دا انتب وحان هل كان دين كسو قد بين دونا قد بكلا دوانا او لحري راح على دا دقال دا وقويق ودن كيثوبيا وامالي نموه جمعاء تاريخ دنا اي كوبيا غانتا هاي صدح دا بيشا ساقال هذا سبتمبر سنة كون ايا هاي لبادا كون لباتن ايا كود هل كان هجري قنا ويا هاي بيشا كوبادا محرم تضبيا لباتن كادا كون افر بقول افرتن ايا صدح qodobada aan halkan idinku soo gudbin doonana waxa ugu muhiimsanaan doona dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda oo si xoogaysanaya labadii maalmood ee la soo dhaafay iyo sidoo kale goobaha uu dagaaladu ka dhacayaan oo aad moodo in ay gacanta ka sii baxaya waxa kale oo aan soo qaadan doona deegaanada Metekel ama xuduudaha deegaanka ama uu la leeyahay waddanka Ethiopia Sudan oo iyadana ay dawladda Ethiopia sheegtay in ay ku laayeen dad tiro badan oo doonayay inay kooxda TPLF ku bilaabaan ay ku biiraan waxa ay u sheegay in TPLF ka tirsan yihiin laakiin wararka kale ayaa sheegaya in ay kooxda TPLF gacan saar la lahaayeen waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa iyadana arin la xiriirta hawshaas qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaan daqada soo socda halkan idinku soo gudbin doonaa muuqaalkan la sii wadaaga asxaabtiina nugu soo biira oo bayjka dunida 24 ee Facebook followna soo dhaha sidoo kale tan asxaabtiina la sii wadaago oo sii share gareeya iyada oo dhinaca YouTube kana idinka soo dhaweyneyno waad ku mahadsantihiin saaxiibya dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda wali fariin kama qodna maalinba maalinta ka dambaysana culaysku waxa uu ku siyaadayaa dhinacyada uu dagaalku ka dhaxay dawladda federaalka Ethiopia waxaad moodaa maalmihii la soo dhaafay inay culays badan iska riday marka la fiiriyo xaaladda guud iyo waliba dagaaladii ugu dambeeyay oo magaalooyin ay dib ugu la wareegeen kooxda TPLF. Kooxda TPLF dhankooda culaysyo ayaa saaraa maalmihii la soo dhaafay oo cadaadiska dhinaca dawladda. Laakiin hadda waxay sheegayaan in ay ka baxeen culaysyadii badnaa oo dagaalka ay guulo waaweyn ka gaareen. Inay dhinacyadani guulo kala sheegtaan sidii uu dagaalku u bilowday 9 bilood ka hor weli maalinba maalinta ka dambeysa guul ayay sheeganayaan. Waxyaabaha qaarkood waa waxyaabo muuqda, waxyaabaha qaarkoodna inta badan warbaahinta dawladda Ethiopia iyo tan deegaanada Tigrayga iyo waxyaabaha ay sheegeen ayay warbaahintu soo xiganayaan. Haddaba dagaaladii ugu dambeeyay oo aad u cuslaa oo ka dhacay waqooyiga waddanka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Amxarada maalmihii u dambeeyayna la isku horfadhiyay magaalooyin kala duwan ayay kooxda TPLF weeraro gaadma oo qorshaysnaa ay ku soo qaadeen waxay iska caabin xoog badan kala kulmeen ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia iyo kuwa deegaanka Amxarada oo iskaashanaya halkaasna dagaalada ka socda kula jira kooxda TPLF madaxweynaha deegaanka Amxarada oo ka hadlay arrimaha dagaalada halkaasi ka socda waxa uu sheegay in magaalooyin horle ay ka qabsadeen kooxda TPLF taasi oo muddo 2 bilood ku dhawaada gacanta iyaga ugu jirtay waxa kale oo ay sheegeen in magaalooyin ka mid ah gobolka Koonfurta ee Gondar iyo sidoo kale wolaba ay gaadmooyin ku soo qaadeen weerarro waaweyn ay halkaas ka geysteen kooxda TPLF ciidamo tiro badan ayay sheegeen inay ku soo weerareen oo kumanaan laakiin kooxda TPLF war rasmi ah oo la xiriira arrinta lagama hayo waxayse dawladdu iyo maamulka deegaanka Amxaradu sheeganayaan in dagaalkaasi ay ku jabiyeen ilaa iyo hadda war dhinacyadan ka madax bannaan oo wararkii ugu dambeeyay dagaalka 2 maalmood dhacay ee lagu hoobtay ma jiraan laakiin waxaa jirta in dagaalku ahaa mid faraha laysaga gubtay oo dhinacyadu midba midka kaleeto uu doonayay in uu ku muquriyo awooddiisa kooxda TPLF oo iyadu wax u dambeeya uusan jirin deegaankoodina caqabado kala duwan ay ka jiraan oo baahi iyo macaluul ay ugu horeeyaan adeegyadii kala duwanaa ee bulshadana ay ka go'an yihiin ayaad moodaa in ay dagaalkoodu yahay nin qoyani biyees kama dhowro oo ay dagaalka maalinba maalinta ka dambeysa xoojinayaan doonayaana in ay muquuniyaan ciidamada militariga ee dawladda federaalka Ethiopia. Dawladda federaalka Ethiopia dhankeeda waxay iyaduna doonaysaa in kooxdan ay isku daydo in ay ugu yaraan deegaanadoodii dib ugu wada celiso Ethiopia-da kaleetana aysan dagaaladoodu saameynin oo aysan dhibaato ku yeelan. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo 4-ka bisha 10-aad ee Oktoobar la filayo in Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu dawlad cusub soo dhiso taasi oo waddanka la filayo caqabadaha hadda jira in ay ka saarto
كوحدة تي بي الاف ايضو وحي دوني سا ان دولة داس يو حاواها كالاتي كدن بيه باي قيب كان نقطة مامل كدقان كام حارضا يولي بسيدو كالاتو السياسيين تود حزبية دا معارض كا وحا اي بلابين دي رجلين هورلي ودنا عاقيدا مضا ديقان كودا يسيدو كالاتو دوت كشعب كا ولي اي كوام ريان ان دقال لدن اي كاقب غاتان سي ديقان دو دا يوحو ريستان daliilaha ay soo jeedinayaan wali waa ay socdaan oo ay leeyihiin dagaalku inaga dhamaaha haday dagaaladani inaga dhab yihiin wax badan ayaynu qabsan lahayn waxa kale oo wadanka Ethiopia ka dhacay kulan ay yeesheen qaar kamida qoomiyadaha deegaanka amxaarada dega qoomiyada la yiraahdo qimiti iyo qoomiyada amxaarada kulankan waxa uu ahaa mid maadaama oo maalmihii la soo dhaafayba ama bilihii ugu dambeeyay kooxda TPLF gudaha ay u soo galeen deegaanka amxaaradba lagu eedeenayay inay TPLF gacansaar la yeesheen oo dulmi ay sheegeen inay amxaaro muddo badan ku haysay uga baxaan ay qoriga qaateen dhinaca TPLF na u xaqliyeen ayaguna ay dulmi muddo badan tirsanayeen dagaalo culusna iyo waliba qulqulatooyin ay halkaas ka dhaxdhaceen waxaa kulankan mas'uul ka ahaa dhexdhexaadinta madaxa aqalka federation-ka waddanka Ethiopia Adam Farah Ibrahim oo deegaanka la isku leenayay garbaciisa uu yahay deegaan doorashadiisa iyo halka uu ka soo jeeday isagu marka la fiiriyo gobolkaasi City oo dhanba iyada oo dad badan ay iswaydiinayaan Adam Farah marka uu ka hadlayo qabaa'iladan iyo waxyaabahan kaleeto shalay amxaariye Tigray ayuu qoraal Facebook-ga uu soo dhigay kaga hadlay maantana waxa uu dhexdhexaadinayaa qoomiyadahan dadkiisa xagee u kaceen fariimahaas iyo hadalayntaasi waxay ka jirtaa guud ahaan deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed inta qoomiyadahan waxa ay isku gacan qaadeen in ay ku heshiyaan in ay wada noolaanshahoodii sii xoojiyaan xaalkana uu halkoodii ka sii socdo iyada oo ay labada qoomiyadoodba loogu yeeray inay islaab xaartaan dagaalkan ay joojiyaan wali halkaad nagala socotaani waa dunida 24 dagaalada sidoo kale to ka socda dhanka deegaanada Canfarta waxa ay kooxda TPLF sheeganayaan in ay ku jabiyeen ciidamada dawladda ayna si toos ah ugu sii dhow yihiin wadada xiriirisa Djibouti iyo Ethiopia oo ay sheegeen inay doonayaan halkaas inay qabsadaan qorshahooda ugu weyni waxa uu yahay qabsashada wadadaasi dawladdu laakiin arintaas iyada waa ay ka warqabtaa dadaalka ugu badan ee bixinaysa iyo awoodda dhinaca ciidamada isugu geynaysana waxay tahay in kooxda TPLF haba yaraatee aysan saameyn ku yeelanin wadadaasi xugo madax bannaan oo dhinacyadan ka soo kala baxaya ma jiraan laakiin dagaalo lagu hoobta ayaa halkaas ka dhacaya dhinacyaduna waxa way leeyihiin midba midka kaleeto annaga ayaa wax gumaadanay dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia waxay sheegtay in xuduudda Sudan iyo Ethiopia ay ku dileen dad badan oo kooxda TPLF ka tirsan oo doonaya inay gudaha Ethiopia soo galaan qaswadayaal ah 130 qof ayay sheegeen inay doonayaan inay xuduudkaasi ka soo galaan ayna carqaladeeyaan biyo xireenka weyn ee wabiga Nile ee Grand Regency ee dawladda federaalka Ethiopia ay dhiseyso dawladaha Masar iyo Sudan ay ku muransan yihiin waxay sheegeen in konton kamid ah 130-kaasi ay dileen 70-ka kaleetana dhaawacyo xun ay soo gaareen halkaasna ay ku hayaan iyaga oo sheegaya in aysan marnaba u dulqaadan doonin in kooxda TPLF ay dhibaatooyin kala duwan halkaasi ka geysato kooxda TPLF waxay sheegaysaa iyaduna in dad shacab ah oo waxba galabsan inay ahaayeen dadkaasi waxayna maalmihii la soo dhaafayba jiray isku dayo waaweyn oo kooxda TPLF ay ka sameynaysay dhinaca xuduuda u dhaxaysa wadamada Ethiopia iyo Sudan isku dayadoodu waxa ay qorshuhu yahay in ay la wareegaan deegaanadaasi xiriiriya amaba xuduudka in ay meel uun ka helaan si ay ama uga baxsan karaan amaba ay wax uga soo dejisan karaan amaba ay miciin uga helaan dhowaan hadday Sudan caawin iyo hadday cid kale ta caawinba dadaalo badan ayay arintaasi ku bixiyeen laakiin wararku waxay sheegayaan in ay ku jabeen dhammaan isku dayadii ugu dambeeyay ee la xiriiray halka ay doonayeen inay qabsadaan oo metekel iyo sidoo kaleeto goobo kaleeto dhinaca xuduudaha oo intaba isku dayeen dawladda federaalkii waxay sheegaysaa in guulaha ay gaareen ay sii wadi doonaan madaxweynaha deegaanka amxaarada agnaha tashakar isaguna waxa uu leeyahay kooxda TPLF deegaanadeenadii intii badnayd waan ka xoreynay waana ku sii wadi doonaa dagaalka
dadka shacabka deegaanka amxaaradana waxa ugu yeeraya inay garbaha isqabsadaan oo gacmaha isqabsadaan oo kooxda TPLF sidii si wada jir looga wada hortagi lahaa ay iska kaashadaan kooxda TPLF iyaduna xilligan arcarteedu ma yaro dagaalo aad u xoog badan halkaasii waa ay ka wada dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda jahawareerkoodu maalinba maalinta ka dambeysa waa uu sii kordhaya sababtuna waxa ay tahay in Ethiopia warbaahinta madaxa bannaan ee maxalligii ay ku yartahay hadday jirtana ayna sida ugu habboon wax u qori karin ee iyagii laftooda ay dhinacyadan ku kala milmeen dowladda federaalki ah iyo dhinacyadana warbaahinadooda mar walba waxay ku soo tabinayaan warar iyaga oo dan ah ee kuma soo tabinayaan warar madax bannaan oo sida xaqiiqada ah ee dhinacba dhinaca kale ayuu leeyahay waan ka guulaystay waan jabinay waana sii wadi doonaa jabka aan gaarsiinay waa sida ay dhinacyadani inta badan ku anducoonayaan laakiin hubaal waxaa dagaalo culusi inay ka socdaan deegaanka canfarta iyo sidoo kaleto deegaanka amxarada intaba kooxda TPLFna waxaad moodaa inay iska soo hormareen ama iska soo garamareen qaybo badan oo ka mid a deegaankooda oo gacanta weli ugu jirta ciidamada Eritreas iyagu sheegeen iyo weliba sidoo kaleto ciidamada deegaanka amxarada iyo kuwa dowladda federaalka si ciyaalkaas u xoreystaan iskuma ayna mashquulinin dhinaca deegaanka amxarada iyo canfarta ayay soo aadeen halkaas ayay iyagu doonayaan inay culays ay kaga keenaan dowladda iyo maamulada kaleeto intaba tan iyo kulanti dambe waa bahda dunida oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.